gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cid injineer Faisal Al-Waraabe iyo wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalooyinka Gabeley iyo Arabsiyo. Taageerayaasha xisbiga u cid oo wati gaadi tiro badan isla markaana sita astaanta calanka xisbiga u cid iyo calanka Soomaaliland kuna dhawaaqaya halku dhigyo ay ku taageerayaan xisbiga u cid iyo musharaxa jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland injineer Faisal Al-Waraabe ayaa isxareera tubay deegaanada Caabudle ilaa Carayam oo ka wada tirsan degmada Arabsiyo ilaa gudaha magaalo madaxda gobolka Gabeley. Waxaana u gudoomiyey Faisal Al-Waraabe xariga ka jaray xafiiska u cid ee magaalada Arabsiyo. عيد كسر السومال لهذا ومير هو عشان غندونه وما لقى نقول كلام وقول كلام نقول كلام سمينا إن شاء الله تعالى. intaa kadib gudoomiyaha xisbiga u cid iyo wafdiga uu horkacayo waxay u soo gudbeen dhinaca magaalada Gabeley oo uu mas-uuliyiinta xisbiga u cid ee gobolka Gabeley iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga ay si diiran ugu soo dhaweeyeen iyaga oo kaga hortagay kontroolka bari ee magaalada oo loogu diyaariyey dibida meeraran ee ay hidaha iyo dhaqanka u leeyihiin shacabka ku dhaqan gobolka cagaaran ee Gabeley iyo agabka beeraha lagu qodo ee cagafta iyo hal ilmaan oo dhirigteedii wadataa. maamulka xisbiga u cid ee Gabeley waxay u soo gudbiyeen xubnaha wafdiga dhinaca gudaha magaalada Gabeley iyaga oo socdaal kusoo dhex marayay gudaha iyo shaaracyada magaalada. waxaanay socdaalkoodaasi kusoo afmeereen xafiiska xarunta xisbiga u cid ee gobolka Gabeley halkaasi oo xariga kaga jaray isaga oo gudoomiye Faisal Al-Waraabe uu kala horhadlay barxadda hore ee xafiiska u cid ku yeelanayo gobolka Gabeley. dadweyne aad u tiro badan waxaa jiray ka oranaya tolaa iyo saacad nuusaan tolaa iyo ahmed iyo risaan tolaa waxa saaran waxa sucuubay dowladdeena waxa la yiraahdaa waa dowlad isaaqba la yiraahdaa dowlad la wada ixtiraam weeyey tu saacad mustama la ixtiraamaya tu ahmed iyo risaan la ixtiraamaya tu soomaali la wada la ixtiraamaya waxa ka sadalka qaar oo kooray waxa tartamaya laba xisbi laakiin maanta waxaan uga dhignay in islaamuhu ay ku xisaabtamaan ay yiraahdaan saddexda xisbi qaran waxaan doonaynaa oonu ku wadnaa inay noqoto in la yidhaah waa in laisweydiiyaa kumaa guulaysanaya xisbiga u cid marka la yidhaah gaar ahaan gobolka Gabeley Faisal Al-Waraabe iyo Muuse Bixi keebaa guulaysanaya waa in Gabeley dhexdeeda la iska weydiiyaa waxaynu nidhi qabiil tooni mayno xisbiga kulmiye halka uu jiriddiisu tahay waa Gabeley. Gabeleyna waxaynu sheegaynaa inuu ka unkay qabyaalad qabyaaladina mid taalla dadku isugu imanayaan maaha wax dadka keenaya dadku waxay u baahan yihiin laba qodob waa cadaalad iyo daryeel cadaalad iyo daryeelkina halkay taallo laydinma tilmaamaya maaha maxaa furay waddanka abaar baahsan bisaarad sixir barar maxaa Faisal oo waddanka ka qabanaysaa ee gobolka Gabeley kaama qorshaysan muuqataa inay xor tahay saag waayo mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye waxay noogu hanjabaan Gabeley baa noo xidhay waa reer Gabeley ma qabyaaladaystay elma mayna xor tahay hadaba in ucud idii iman maysa maalinta codke in waxay idii imanaysaa maalintaad wax u baahan tihiin kulmiye wuxuu yimaadaa maalinta uu dhoolo tus doonaya iyo qabyaalad iyo kambeyn iyo laakiin annagu in gobol kor u haya waad ka baxaysiin in gobolka Gabeley ma lahayn xarun komishan taasina waxay nii caddaynaysaa Gabeley inuu yahay gobol aan jirin oo xukuumaddu ay maran habaabinaysa shacabka ay been u sheegayso waad ogtihiin xisbiyaha dalkan ku tartamaya waa saddex xisbi ilaa maalinkii axsaabtaasi samaysantay ilaa maanta waa lays haystaa ma dalkeennaan sharci lahayn oo sharcigu dastuur aan lahayn mise asxaabtan ku dhaqmeen weeye waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada Gabeley.